calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka duurnimo calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gombelka furuudaa wararkii ugu dambeeyay waa duurnimo talaada ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah lafta gareen iyo guud laawe oo ku gacan saaray madaxweyne farmaajo in ay soo xulaan xildhibaanada aqalka sare iyadoo aanu heshiis jirin amar diiddu culus ayay hor dhigeen madaxweynaha iminka waqtigiisa ka sii dhammaanayo madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa ku cadaadinaya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada saddexda ah ee ku sugan magaalada muqdisho inay dib ugu laabtaan xarumahooda ayna si dhaqsi ah ku bilaabaan doorashada aqalka sare islamarkaasina ay ku boobsiiyaan kulan uu la qaatay madaxweyne farmaajo saddexda madaxweyne maamul goboleed uuna goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare Roble ayuu si toos ah ugu sheegay inay waajib tahay in la bilaabo doorashada aqalka sare ka hor 8 Febraayo ee sanadkani oo ku eg muddo xilhaynta madaxweyne farmaajo guudlaawo iyo lafta gareen ayaa ka biyo diiday una sheegay madaxweyne farmaajo in aanay samayn karin doorasho aan loo dhammayn islamarkaasina aanay bilaabaynin xulista xildhibaanada aqalka sare iyadoo aanan heshiis laga gaarin hannaanka doorashada kadib madaxweyne farmaajo ayaa caro culus kala dul dhacay labadaasi mas-uul iyadoo aan la ogeyn sidii loo bilaabi lahaa doorashada aqalka sare iyadoo aysan ka dhacaynin doorashada maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland qoorqoor ayaa isaga ku adkaystay inuu bilaabo xulista xildhibaanada aqalka sare waxaana jira isfahim waa ka dhex jira baarlamaanka galmudug oo intooda ay ka soo horjeedaan in ay soo xulaan xildhibaanada aqalka sare iyadoo aan laga heshiinin nidaamka doorashada dalka maadaama xildhibaanada galmudug inta badan ay qaarkood ka soo jeedaan ama ay taageersan yihiin musharaxiinta mucaaradka midowga musharaxiinta madaxweynaha iyo weliba madaxweynaha Jubbaland ayaa ka digay in la qabto doorasho hal dhinac ah oo aan laysku raacsanayn horena beesha caalamka ee dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa ku baaqay in la qabto doorasho loo wada dhan yahay islamarkaasina raalli laga wada yahay si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa waxa ay u harsan tahay oo keliya in ka yar 26 cisho dhinaca kale danjiraha turkiga ee soomaaliya u fadhiya oo xafiiskiisa ku qaabilay duqa magaalada muqdisho guddoomiyaha gobolka banaadir cumar finish ayaa danjiraha turkiga ee soomaaliya kula hadlay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta labada dhinac iyadoo sidoo kale duqa muqdisho safiirka ugu tacsiyeeyey muwaadiniintii ku dhimatay qaraxii 2 Bishaanijanaayo ka dhacay waddada afgooye ee halkaasi dhismaha culus uu ka socdo danjiraha turkiga ee soomaaliya ayaa duqa muqdisho ku qaabilay xaruntiisa safaaradda isagoo ugu mahadceliyey tacsida iyo garab istaaga uu muujiyey turkiga ayaa ah dal si weyn u taageera dowlad dhiska soomaaliya dalka waxa uu ka fuliyaa mashaariic waaweyn oo waddooyinka ku jiraan dhinaca kale dowladda soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay heshiiskii xirmooyinka shidaalka ee baaqday wasiirka wasaaradda badroolka iyo macdanta soomaaliya oo u warramay idaacadda VOA da ayaa ka hadlay sababtii uu baaqday heshiiskii dhowaan lagu saxiixi lahaa xirmooyinka ka mid ahaa badroolka dalka dowladda ayaa dhowaan 2 shirkadood u saxiixi rabtay xirmooyinka shidaalka kuwaasi oo ku kala yaala xeebaha degmooyinka Hobyo iyo Baraawe ee hoostaga maamul goboleedka Galmudug iyo Koonfur Galbeed hase yeeshee markii dambe la hakiyay heshiiskaasi wasiirka badroolka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed ayaa sheegay in heshiiskaasi uu u baaqday arrimo farsamo kaasi oo loo saxiixi lahaa 2 shirkadood oo lagu kala magacaabo Liberty iyo Coastal Line oo horey loo oran jiray mid ka mid ah Soma Oil and Gas labada shirkadood waa kuwo xuquuq ku leh dalka oo hore loogu saxiixay xilligii madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud kadibna u soo raadsaday xuquuqdoodii rabayna in heshiis la saxiixo arrimo farsamo unbaa dib u dhigay ee shirkadahaasi xuquuqdooda ayay ku leeyihiin Soomaaliya ayuu yiri wasiir Cabdirashiid sidoo kale waxa uu sheegay in labadaasi shirkadood ay xuquuq ku leeyihiin dalka maadaama uu ka dhawaajiyay in hore loogu saxiixay xilligii dowladdii Xasan Sheikh Maxamuud islamarkaasina ay soo raadsadeen xuquuqdii sida uu hadalka u dhigay wasiirka ayaa ka warwareegay bixinta faahfaahin intaasi ka badan xilli ay soo bixiso in heshiiskaasi uu ku baaqday cadaadis ay midowga musharaxiinta ku saareen dowladda waxaa kale oo la soo warinayaa in arrinta u weyn ee saxiixaasi dib u dhigtay ay tahay ay la xiriirto qaabka loo wajahayo heshiiska iyo arrimaha deyn cafinta ee shuruudda hay-adda IMF taasi oo si hoose guddi loo saaray heshiiskani baaqday ayaa ku soo aadaya xilli uu dalka wajahayo doorasho lagu muransan yahay iyo xiisado siyaasadeed oo la xiriirta arrintaasi oo walaac hor leh ka abuurta dalka fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media
madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo si weyn uga hajabay dowladda federaalk soomaaliya islamarkaasina sheegay in 8da febraayo ee wax yar ka harsan tahay islamarkaasina loo baahan yahay in dowladda federaalk soomaaliya ay doorasho bilowday islamarkaasina guddiyada wax badan ay ka bedelaan hase ahaatee su'aalo badan ayaa la weydiiyey xasan sheekh maxamuud islamarkaasina waxa uu sheegay in ay dowladda federaalk soomaaliya dagaal ku qaadaynin laakiin loo baahan yahay in dalka ay meel wanaagsan ku hagaan madaxweynihii hore soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo sidoo kale ka mid ah midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa markii u horreysay beeniyey inay mucaaradka ay qorsheynayaan inay ka hortagaan inay dhacdo doorasho ka hor 8da febraayo si wakhtiga ugu dhaco madaxweyne farmaajo islamarkaasina waa markii labaad uu ku celcelinayo arrintaasi xasan sheekh maxamuud madaxweynihii hore ee qaranka ayaa sheegay inaysan marnaba qayb ka noqonaynin dib u dhac ku yimaada dalka isagoona meesha ka saaray in musharaxiinta mucaaradka ay diyaar u yihiin dagaal islamarkaasina ay si kas ah u gaarsiinayaan in xilligeeda ku dhici weydo doorashada qaranka annaga talo xumo iyo hoog kama talinayno dadka ka talin lahaa maahin dalkan meesha uu u jihaysan lahaa 8da febraayo in la gaaro cidda xilka haysa ayaa mas-uul ka ah ayuu mar kale ku celiyey islamarkaasina uu ula jeedo madaxweyne farmaajo iyo rooble si kastaba ha ahaatee kulankii xalay ay ku yeesheen hotel jaziira ayaa waxaa la leeyahay musharaxiinta mucaaradka ayaa qorshe aad u culus meel dhigtay islamarkaasina waxa ay doonayaan haddii ay ka dhaga adeegaan madfila soomaaliya in ay doorasho saxay qabato in ayagana ay la soo bixi doonaan go'aankii ay gaareen sidoo kale xasan sheekh ayaa si weyn ugu dhaliilay dowladda oo u sheegay inay diidan tahay dhaqangelinta heshiiskii doorashada ee ay madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada ay ku gaareen magaalada muqdisho waxa uu carabka ku adkeeyey in dowladda federaalka ay isku dayayso inay boob ku samayso doorashada dalka kadib markii ay ciidamo hor leh u daabushay qaybo ka mid ah dalka islamarkaasina ay ugu dambaysay kuwii beledweyne loo daabulay mar kale iyo mar kale ayaan ku celinaynaa dowladda federaalka soomaaliya ciidamo hor leh ayay gobollada geynaysaa islamarkaasina waxa ay doonaysaa inay boobto sidoo kale waxa uu sheegay in musharaxiinta mucaaradka aysan diidanayn in si sax ahi loo bilaabo hannaanka diiwaangelinta taasi oo haddii ay sababto dib u dhac u hoggaansamayaan sida uu hadalka u dhigay islamarkaasina uu mar kasta ku celinaya arrintaasi waxa uu yidhi wax socdo oo la bilaabo oo heshiis lagu yahay ayaan rabnaa islamarkaasina 8da febraayo ka hor inta aan la gaarin waxaan u baahannahay doorasho laysla ogol yahay inay bilaabato markaasi kadib wixii yimaada waan arkaynaa laakiin haddii ay sida iminka dowladda wax ay ku waddo ay dhacdo islamarkaasina taasi raalli kama nihin oo dalka meel xun ayuu u socdaa midowga musharaxiinta ayaa iyagu horay ugu biyadiiday in hal maalin ay kadib dhacdo doorashada iyada oo hadalka xasan sheekh uu muuqdo tanaasul cusub oo ay ku rabto in doorasho wada ogol ahay ay dalka ka dhacdo taasi oo la ogeyn sida ay ugu falcelin doonaan dowladda federaalka soomaaliya si kastaba ha ahaatee madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa ah nin tanaasul badan islamarkaasina xilligii doorashadii uu soo qabanayay 2017 ahaa nin wax badan u tanaasulay maamulkii iyo siyaasaddii iminkaasi ka soo horjeeday uu ka mid ahaa madaxweynaha iminka talada haya madaxweyne farmaajo si kastaba ha ahaatee midowga musharaxiinta ayaa kulamadooda isdaba joog ahaa kii ugu dambeeyey xalay ayaa la ogeyn go'aanka rasmiga ah ee meel dhigteen islamarkaasina loo badinaya inay jeexdeen qariiraddii ay ku wajihi lahaayeen doorasho cusub dhinaca kale xog axmed madoobe iyo dani oo ku guul daraystay laba arrin oo ay qorsheeyeen sababta ay madaxweynayaasha maamulka jubbaland iyo puntland iyo mucaaradka ay madaxweyne qoorqoor ugu ogolaadeen inuu dhexdhexaadiyo iyaga iyo dowladda ayaa la ogaaday in ay ahayd laba ujeeddo oo culus sida aan ka soo xiganayna mas-uuliyiin sarsare maamuladan iyo mucaaradka ayaa qoorqoor u arkayay nin dhow oo ay ka soo wareejin karaan dhinaca fila soomaaliya ama ugu yaraan ugu keeni kara dantooda waxaana muuqata in labadii qodobba aysan hirgelin oo ah kala fogeynta qoorqoor iyo madaxda dowladda ama halista tanaasulka dowladda ee muranka doorashooyinka ka taagan yahay siyaasiyiinta mucaaradka ah ee musharaxiinta madaxweyne dani axmed madoobe iyo guddoomiye cabdi xaanshi ayaa ku heshiiyey in marka hore la kala dhantaalo saddexda maamul goboleed ee daabacsan madaxweyne farmaajo waxaana qofka ugu dhow loo arkayay qoorqoor oo dib u garasho sameeyey lamana oga qorshaha xiga ee mucaaradka haddii mucaaradka jubbaland iyo puntland cabdi xaanshi iyo qoorqoor dhinac noqon lahaayeen waxay dhankooda u leexin lahaayeen miisaanka siyaasadda dalka balse taas ma dhicin calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar deg deg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid